deegaanka tirsan dalkani Kenya ayaa haatan sheegaya inay saameyn ku yeesheen roobab mahiigaan ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka da'ayay, iyadoona la soo sheegayo meelaha qaar inay ka taagan tahay xaalada bini'aadamnimo. Wariyahayaga Masraxa Abuukar Xaaji ayaa arrinkaasi inoo faahfaahinaya. Meelo badan oo ka mid ah dalkani Kenya ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa ka da'ayay roobab mahiigaan ah oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in ugu yaraan 200 oo ruux ay ku geeriyoodeen fatahaado ka dhashay roobabkaasi. Inkastoo roobabka ay joogsadeen, haddana weli waxaa meelo badan laga soo sheegayaa inay ka jirto xaalado bini'aadanimo oo aad u adag. Deegaano u dhexeeya Kitale iyo Lowda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in meelaha ugu badan ay ka mid yihiin oo ay saameeyeen dadka iyo duunyadaba roobabkaasi. Waxaa biyuhu ay gebi ahaanba jareen buundo weyn oo dadka deegaanka ay adeegsan jireen. Sidaa daraaddeed, waxaa hakad galay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Ganacsiga deegaanadan ayaa ah mid gebi ahaanba istaagay maadaama aysan jirin meelo loo soo marsiin karo adeegyada ay u baahan yihiin. Shacabka ayaa ka codsanaya in dowladda dhexe ay arrintan si degdeg ah wax uga qabato maadaama xaaladda ay ku jiraan ay tahay xaalad aad u adag. Maslax Abuukar Xaaji, Somali Cable TV, Nairobi.